maalintii koowaad ayaa u soo idlaatay madaxda Soomaaliya oo shirka madasha wada tashiga qaran ku leh caasimadda Muqdisho. Furitaanka shirka ayaa ku bilowday saaraga hordhaca iyo kala warqaadasho ku aadan xaaladii u dambeeyay ee waddanka, sida inoo sheegay Niilo Xilkas. Madaxda ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha ay ka mid yihiin wada shaqaynta labada dhinac iyo xoojinta dagaalada gobollada ka socda qaar. Wararka ayaa intaasi ku daray in madaxdu ay falanqeeyeen arrimaha shidaalka ee haatan ay farax la gashay dowladda Xasan Sheekh oo dhammaystirtay heshiiska shidaalka, kaasi oo ay xukuumaddii hore farmaajo mar diiday. Qodob kale oo xiise leh ayaa ah in dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ay doorashadoodu hal mar dhacdo, taasi oo ay isla soo qaadeen madaxdu. Tani ayaa ka dhigan in muddo kordhin ay wada samaystaan, maadaama oo badi muddo xilowdkooda ay ka hadhay sannad iyo sannad wax la jira. Madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa hore min sannad ugu darsaday, iyagoo muddo xilowdkooda ka dhigtay muddo 5 sano ah. Haatan waxaa lagu wadaa in warbixiyoodkooda ay ku caddeeyaan in doorashada ay hal mar wada qabtaan dhammaan maamul goboleedyada xilliga madaxweynaha Hirshabeelle 2022, taasi oo muddo kordhin u ah dhammaantood. Puntland waa maamulka keliya ee Soomaaliya ee dastuurkiisa ku caddahay maalinta doorashadu. Ayaa su'aal la gelinayaa sida ay suuragal uga tahay, ha yeeshee madaxweyne Dani waxa uu kol horeba bilaabay doorashada tooska ee degmooyinka, taasi oo mucaaradku ku sifeeyeen muddo dheeraysi. Shirkii koowaad ee ay yeesheen madaxda qaranku kolkii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh bishii May ayaa qodobkana doorasho isku wada mid ah isku xilli ah ay isla soo qaadeen, iyadoo xilligaasi ay dad badan u arkeen muddo kordhin. Haddii madaxda dowlad goboleedyada ay min 5 sano waqtigooda rasmi isugu riixdaan, waxay horseedi kartaa in dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan waqtigeedu yahay 4 sano iyana laga dhigo 5 sano sida ay qabaan qaar ka mid ah falanqeeyayaasha, balse waxay abuuri kartaa mucaarad weyn maadaama ay doorashooyinku yihiin waxa ugu xasaasisan Soomaaliya. Madaxda Soomaalida ayaa shirkooda sidoo kale ku soo hadal qaaday dabaaraha, maadaama ay ka sii darayaan xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka. Si kastaba ha ahaatee, gunaanadka shirka oo lagu wado berri ayaa la filayaa inay warbixiyeen wada jira ay kaga hadlaan qodobada isla falanqeeyeen, iyadoo isha si toosa loogu wada hayo.